waxay ku tiri wax yar aniga nolosheyda hadaan wax kaaga sheego in waxa jira markaan dugsiga sare dhiganayay inaan wiil xiriir wada soo binay isjecleyn laakiin sanad kadib aniga wiilka waan kala harnay een go'aan waxaan ku gaaray inaan waxbarashadeeda iska wato xiriir iyo wiil wiil meelaan iska dhigay laakiin markaan aniga adi shaqo wada bilaawnay oo laba qof isla shaqeysa aheen runtii dadaalkaaga kartidaada iyo daacadnimadaada iyo wanaagaaga tirada badan markaan arkay runtii aad baan kuu jeclaaday mar waxaan rabay iyaantaan wada soconnay inaan kuu sheego laakiin haddana waxaan idhi ee runtii arrin aad ku jirtiin lacag aad gurbinaysiin hooshaan gadaal ka dhigo lixdan bilood waxaan ahaa qof mar walba ku fikiraya inaan kuu sheego inaan kuu sheego ayaa aad igu adkaatay waxay igu tiri xaqiiq waxaa ah inaan aad kuu jeclaaday kaa helay go'aankii aan qaatay oo ahaa inaan waxbarashada markaan dhammeeyay kadib la xiriir usoo jeesto inaan go'aankaas ee runtii sii wadi waayey aad baan kuu jeclaaday maxaa ka leedahay runtii waxaan ku dhahay abbaayo haddaan xaqiiqda kuu sheego aniga weligay xiriir jacayle maana soobin way jiraan gabdho badan oo ma aragtay muddo ila socday laakiin iska haray waayo aniga jacaylka waxba kama aqaani saas darteeda gabar walba way iska hartaa laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan maaragtay adiga gabdhahaasa iga duwanaato waayo waxaa tahay gabar wanaagsan aniga xataa aan ka helay kartideeda waxaa tahay gabar karti badan afar qof aan ku shaqaynayna runtii waxaan dhihi karaa qofka ugu dadaalka badan ayaad ahayd waan isku dayi doonaa inaan qalbigaaga ilaaliyo waan isku dayi doonaa inaan xiriirkaaga ilaaliyo ee laakiin adigaa macalimadeeda noqonaayo waayo aniga jacaylka ma aqaani adiga laakiin horaad u soo suubisay waxaa igu tiri waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo wanaagsan aad igula hadashay waana kaa filayay intaanay in ka badan een qof walba layskama jeclaada waxaan kugu jeclaadaa waxay ahayd wanaagaaga iyo naxariistaada iyo dadaalkaaga aadka u tirada badan wiilkii dhallinyarada keliya sida loogu sheekeeyey yaqaanay runtii wuxuu bilaabay in gabadhaan maalinba maalinta ka dambayso xiriirkeedii mid aan sii jeclaanayo waqti walba aan wada sheekaysanayno een runtii waxaan ka mid ahaa dhallinyarada aanan quslin inta badan laakiin runtii gabadhaas mar walba way iga qusul siin jirtay mar walba farxaddaydii noqotay jacaylkeeni wuxuu noqday mid aad u qurux badan oo runtii maalinba maalinta ka dambayso farxaddeena ay sii ziyaadaysay ardayda jaamacadda qayb ka mid ah runtii xiriirkeena way ogaayeen waxay bartay gabar walaasheed ah oo ka weyn ayay bartay runtii anigana waxaan baray wiilka walaalkay oo jaamacadda ila dhigto abti dhalay ayaan baray waxay waqtigu sidaa ku socdo annagoo jaamacadda ee noogu dhiman tahay sannad oo xiriirkeenana uu socdo hal sano iyo uu socdo ayay maalin maalmaha ka mid ah iyadoo aad u oyneyso ay soo wacday markay islaantay oo ohinteeda dareemay waxaan ku dhahay maxaa kugu dhacay wax dhib maa jirin maxanuunsan tahay waxay igu tiri runtii dhiba i haysto waxaan ku dhahay maxay yihiin dhibka ku haysto hooyo iyo aabo waxay ii soo bandhigeen guur waxay igu dhaheen wiil inaan adeerkaaga oo dibadda ka imaanaya ayaan rabnaa inaan kugu daran oo kusoo doontay sidaa ogow anigana marabo wiilkaas inaan guursado wiilka ma taqaanaa haayay tiri ilma adeeraana hal meel aan kusoo wada kornay dibaddu aaday ugu dambeynna wuxuu iga soo doontay aabe anigana ma rabo aniga adigaan ku jeclahay adigaa noloshayda ah ma raban inaa adiga ahayn inaan guursado runtii arrintaas waxay igu noqotay arrin murugo ah anigana jaamacadda waxaa iga dhiman sanad wallahi waxaan suubiyey waan garan waayey habeenkaa waxaan isku dayay inaan dejiyo waxaan ku dhahay wax walba way hagaagi doonaan insha allah biidnillahi kariim niyadda kayru sheeg habeenkii oo dhan aan dejinayay aan sasabay ugu dambayntii arrintii way soo noqnoqotay gabadhiin cadaadis lagu saaro jaamacadda hadday imaato iska ooyneyso xaqiiqdii aniga iyada fasalka ma galno bannaanka jaamacaddaan isla fadhiisannaa iyada way ooysaa anigana waan ku ooyaa ugu dambayntii markaan arkay maalin walba gabadhaan walaashay ah inay iska ooyneyso ay leedahay ani adigaan ku jeclahay adigaan kuu baahanahay nin kale ma rabo aabbihii hooyo si walbaan ula hadlay maaragtay warkayga way maqli laayihiin kaasaa waxaan ku dhahaa aabbihii hooyo maxaa ku tirahdaa ana aabbihii hooyo waxaan ku dhahaa hadda waxbaan baranayaa ma raba nin iga daaya iyakana way iga diideen markaasaa waxaan ku dhahay waa yahay haddii aabbihii hooyo aa ku dhahdo hooyo iyo aabbo aniga wiilaan xidhiir la leeyahay wiilkaasaan jeclahay wiilkaasaan isguursanaynaa soo lagama yaabo markaas inay cadaadiska kaa daayaan waxay igu tiri waa arrin wanaagsan kadib hooyo aabbee arrintii u bandhigtay waxay ku tiri hooyo aabba aniga wiilaan isjecelnahay jaamacadda isla dhiganno wiilkaasaana ku ballanay inaan isguursanno intii hore waa laga diiday waxaa lagu yidhi nin kale kuma guursanaayo waxaa ku guursanaayo wiilka inaa adeerkaagaa ku guursanaayo cid kale marna lagama yaabo inay ku guursadaan gabadha hooyadeeda ayaa aad waxay u rabtaa in wiilkan lagu daro gabadha iyadaana culays ka saarayso aabbaha laakiin gabadha way diiday waddo walba ee marta way diiday ugu dambeyn markii dhan walba laga maray ayaa aabbaheed wuxuu ku yidhi gabadhaydii haddaa adigu nin isjeceshiin okay keensa ninka waa kugu darayaa markaasaa iyadaa isoo wacday waxay igu tiri aboowe maalmahan oo dhan arrintii ay ii sheegtay ayaan reerka u sheegaayay ugu dambayntii aabba wuxuu yidhi haddaa wiil isjeceshihiin oo mustaqbal uu kaa rabo keenso waa kugu daraayaa runtii arrinta way igu adkaatay waayaani waxaan ahay wiil waxbarashada ku jiro guur aanan diyaar u ahayn markaan dhahaayay maaragtay sidaa dheh waxaan isdhahayay ha ku badbaada keliya laakiin hadda waxaa la yidhi haddaa ninka keensato waa kugu daraynaa aad bay igu adkaatay arrintii
ugu dambeyn waxaan go'aansaday inaan aniga hooyaday waco aan u sheego hooyo arintii la wadaaga ku dhahay gabadhaasan rabaa inaan guursado waxaan rabaa inaan aabo adiga u sheego hooyo way iga diid waxay ku tirmaya guurku ma rabno hadda waxbarashadaada dhameey magaalada ay maw gabdha badan oo abtiyaasha dhaleen habaryaasha dhaleen ayaa magaalada joogan gabdhaasa lagugu darayaa aniga xag waxbarashaan kugu dirnay guurkuugu ma dirin dhan walba haddaan hooyo ka maray way iga diiday ugu dambeyntii aabbaan wacay aabbaan u sheegay arrintii waxaan ku dhahay aabbe macaan waxaan isbaranay gabar aan jaamacad isla dhiganaynay ugu dambeyn aniga gabadhaas waxaan go'aansanay inaan isguursanno waxaan rabaa aabba arrintaas inaa iga caawiso ilen aabbo aan u sheegay arrinta hal mar ma ku soo waco luu isdhahooyaa meeh dhammaan arrinta oo jirta dhan hooyaa la wadaagtay wax walba wuu ogyahay markaas wuxuu igu yidhi wiilkayga halkaas waxaan kugu dirnay waxbarasho mustaqbal haddii aad rabto markaa waxbarashada soo dhammayso imow aniga gabar kugu daraayo gabar inaadeertaada ama abtigaa dhal anaa kugu daraayo waxaan ku dhahay aabba macaan aniga gabadhaanaan jeclahay oo in muddo aan la socday aabba macaan gabadhaanaa rabaa in laygu daro gabadhaanaa rabaa inaan guursado waxaan rabaa inay caawiso i garab istaagto aabba iyo hooyo meeshaan ka sugaayay inay i garab istaagaan habeen ayay si wada jir ah ii soo waceen aabba wuxuu igu yidhi wiilkayga aniga hooyadaa waxaa inoo furin sameecadda hal go'aan iyo hal afaana ku hadlaynaa go'aan waxaan ku gaarnaa wiilkayga haddii adiga aa guur rabto inaa imaato magaalada kismaayo gabar anaga aan kugu darno laakiin gabar aa adiga keensato oo magaaladaas aa ka keensata marna lagama yaabo inaan kugu darno waxaa ku dhaha hooye aabba anigaa jecel gabadhaan aniga dooqayga tahay anii idaa isfahannay biliis waxaan rabaa inaa igu dartaan i caawisaan i garab istaagtaan si walbana xugu sheegay aabba iyo hooye waxay dhaheen marna lagama yaabo inaan gabar shisheeye aa kugu darno iyakoo ay joogaan gabadha abtiga ama gabadha habreetaa iyadoo joogto marna lagama yaabo inaan gabar kale kugu daro ama aan ogolaado runtii aad bay igu adkaatay gabadhii dhanaa laga sugayaa reerkeeda oday abti igu aadan ayaan u tagay waxaan u sheegay arrinta jirto waxaan u sheegay arrinta familka aabbe iyo ay leeyihiin iyo dhibka gabadhaan isjecelnahay haysto abtigiya wuxuu ii keenay fikir wanaagsan wuxuu yidhi maanta ardaya tahay ma shaqaysatid soo maaha haa ka waran haddii ana iyo qof kale aan soo wado aan reerkii la fadhiisanno aan ku dhahno wiilkan waxbarashuu ku jiraa muddada sannadka u dhiman hala sugo kadib waa isku daraynaa ilmahan inta hore way diiddiideen ugu dambayn gabadha aabeed wuxuu yidhi okey sidaa haddee tahay waxaa shardi ah gabadhii inaa mehersataan idinkoo qabo waxbarashada wata waayaha ayaan dhahay waan ogolaaday xilligaas waxaan hayay lacag yar abtiyaashaan u dhiibay gabadhiiyaa la ii doonay sidiiyaa gabadhii lagu meheriyey muddo sannad in la isugo anigu waxaan bilaabay inaan shaqo raadiyo intaan jaamacadda dhiganaayo shaqo walba waan waayey waan fikiray aabbiii hooyaan wacay waxaan ku dhahay aabbiii hooyo aniga gabadhii waan ka tanaasulay go'aanaan ka gaaray sidaa ogaada marka waxaan rabaa inaan aabbiii hooyo lacag ka qaato oo aan shaqaysto muddada sannadkaas waxaan ka dhaadhiciyey hooyaaba in gabadhaas aan faraha ka qaaday oo aan ka haray gabadhana way igu mahirsan tahay aniga abti waa is ognahay abtina cidna uma sheegaayo marka kadib waxaa dhacay aabbiii hooyo lacag inaan ka qaatay oo aniga aan bilaabay inaan shaqeeyo waan shaqeeyey waan shaqeeyey wax lacag aan aruursaday muddadii sannadka ahayd anigoo isku filan oo shaqo yarna haysto ayaa muddadii sannadka la gaaray halkani waa hoyga qisooyinka ahiigsi lambar wan mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwa aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo haddii aad ku cusub tahay jannalka fadlan sabskraib noo dheh una sheergareeya asxaabtaada hailobin bejkana inaad follow noo dhahdo mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka waa anigoo ah subar carab